channelkayga Yasmin waxyaabaha ay gacmaheeda ku samaysato maantana waxaan rabaa inaan idinla wadaago fanaanadii aan dhahay waa soo gelina waa sameynaya oo surwaalka la socotay marka baatiga intii hore ka soo hartay aan rabaa inaan fanaanadan ku samaysto marka hadda warka idinku daalin hadda bilaabeena sida u sameynayo fanaanadana waa tana marka waxaan sameynayaa fanaanada waan kala jarjarayaa waxaan ka dhigayaa saddex qayb adi afar ay noqonaysaa laakiin waxa u baahanahay saddex qayb hal gacan iyo waxa u baahanahay gadaal iyo midka hore marka fanaanada hadda waa kana waa idin tusinayaa sida uu kala jaraayo waxaan raacayaa harqaanka sida meesha laga tolay aan raacayaa sidii hadhowda ay igu sinaato marka waa kala jarayaa marka aan kala jaro oo dhaxda ku dhufto waxa ii soo baxay kolay sida arki doontiin laba qayb maadaama aan geeska jaraayo waxaan raacinayaa gacanta hal gacan aan raacinayaa sida ay igu toosto jaritaanka marka waa kaas hadda waan jarayaa waa kaas gacanta wax yar iga hartay waa soo markaan jaray idin tusinaya waa kan haddana soo jaray waa si kala jaraa haddana marka waa kana gacanta lagu sheegay dhan oo tolitaanka waa saas cabirkaas u haysataa cabirkan marka hadaa rabto waa dheeree kartaa waxaa ka dhigi kartaa gacan dheer hadaa rabto gacan gaaban sida u jaray marka jaraysid le bas aad xariiqanaysaa waa jeesta ku xariiqanay ku saxaysaa ma fahantay marka waa markii ugu horeysay maasha Allah aan baroobeeyo waaye aadeen u fududaa mar walba waxa fiican waxa gina iska sameeysid in la soo gado iska fududaa inaan jecel inaan wax oo isa sameysto ma fahantay sidii ku soo baxaya ogaado marka hadda baratid sida saan loo jaraysa dhow waxa ku tagaysa inaad dharkaaga saakooyinka qaar aad talo kartid marka meesha marka hadda qof kasta dhar hadda sameeyane badanaa waxay raacaan batanka raacaan dharka waxay dhar iga maadaama dhar saarna iga way yaqaanaan sida loo sameeyo like iyadoo weli la yaqaano lu qoraayo haddana waxay si isticmaalaan warqadooyin isticmaalaan ee ku isticmaalaan jaritaanka marka dhar jarnad saaka hadii tolay hadii suwaal tolnayaan bijaama hadii tolnayaan mar walba batan isticmaalaan marka aan hadda webi iyaala waa soo gatay batanka like oo ilmaha xataa oo loogu sameeyo suwaal iyo shaar ama loogu sameeyo aan soo sameeyo doona ilmaha marka waa soo gatay waa bartay sida loo jarjaro markay war in ku daalna waa kana gacanta kalene labada gacan basaan noqoto laakiin hal gacan la isticmaalo maadaama ay same yihiin hal gacan la iska isticmaala marka jaraysa dharka kor saaraysa waa ku jarnaysaa haddii arabti inaad dheeraysatidne adiga gacanta meesha hore la dheereynay meesha gadaal meesha markina oo gacanta oo sokeyso le mar walba xariiqanay waa dheereynay gadaashaas sida meeshaas oo wareega waxay ku aadaysaa garabka meesha hoose markii wareeg ku daalina waa kana haddana waxaan soo qabsanayaa waa kana fanaanadii waa idin tusinayaa labada qayb waxaan ka jarayaa meeshan koreeto maadaama meesha qoorta ee lagu laabo ay tahay ani baatile tolay waxaan idin wax iska tolnaay waaye marka sidoo ku soo baxaayo ma yaqaan laakiin wax muhiim waxa inaan baroobeelen jeclahay iska tijaabiyo wayna si qurux badan oo iigu soo baxday waan arki doontiin in naftirkiina markuu videoga dhamaasay ku soo bixi doonto waxaan rajay doonaa inaad videoga dhamaysan doontid mar walbana waxaan idin sheegayaa harqaanka aad iyo aad u muhiim u yahay nolosha u muhiimsan yahay waxyaabaha oo waxaan ugala jeedaa saasne wax kasta lagu tola harqaanka wax kasta oo lagu tola harqaan hadaa taqaanidaan ku dhan maasha Allah xifrada ugu fiican oo maanta ay qof leedahay waa harqaanka tolitaankiisa soo harqaanka wax walba aan xiraneyno yaa ha ahaato go ha ahaato daa ha ahaato dharka aan xiranahay wax kasta waa la tolay masar wax kasta la tolaa marka harqaanka in la barto oo mataqaana la isticmaalana waa kana meeshan waxaan tusinaya waxa meesha gadaal ay ka saacideysaa ka hore iyo gadaal kala aqoonsanaysaa ma fahantay marka waaba kana saano diyaar u yahay batanka marka adiga wixii kan wada suwaal fanaanadan markasta dhar aad hadda fiiriya hadda sameysanaysid fanaanadooyinka dhar stitch wax kasta ahaato mar walba waxa ku dareysaa tolitaanka haliisa ku daree waa kor saare waa jaraysa waa tolele marka harqaanka muhiim wuxuu u yahay hooyo kasta maasha Allah hooyooyinka badana harqaanka way yaqaanaan maasha Allah harqaanka ani waxa idin kula tali lahaay mar walba aan jeclahay idinku niigu dhiirigeliyo harqaanka in la barto inta taqaana maasha Allah way bataqaana laakiin intaan ka seenin harqaanka wax badan ma joogo haddii aad jeceshihiin ina harqaamada oo dadka bilaawga oo sheeg oo arabtiin oo kale ila soo socodsiiya su'aalo kasta daa qabtiin shanka igu soo qorgo maxaa la dhahay comment iyo soo qora oo maxaa la dhahay wixii aad jeceshihiin oo isleedin waa sameyn kartaan walaashiina weydii kartiin waa idinka garoonta waa idin sheegay isdhehaysiin adduunka in la kala faa'iidaa muhiim ah had is aqoon muhiim
waxa meeshaan usoo galay waxa waa inaan idiin faa'iideeyo anigana aan faa'iideysto so warka waa cad yahay marka harqaanka waa muhiim haddaad jeceshihiin harqaanka inaad tushiin waxaa idiin soo sameynayaa sidii ani aan ku bartaa idiinla soo gudbi doonaa sida u fudud yahay idiinla soo gudbi doonaa harqaamooyinka la isticmaalo oo dadka beginnerka isticmaalaana idiin soo gudbi doonaa markaa warka idinku daalan hadda waa kanaa waan saarayaa maradaas ujeediin mara kasta saara kartaa hadda fiiriya mara kasta fanaanada inta goysid aa ku jara kartaa aa tolo kartaa fanaano kasta aa ka heshid oo qurux badan marka harqaankani waa wax aad ku enjoy galinaysid markaad tolaysid waa aad iyo aad ko barashadiis inay kugu adkaataa laga yaabo laakiin anaa ni sheegaya wax la barto isaa ugu fudud so cilmi kale haddii aadan xoog u haynin cilmi ka fiican ma jira harqaanka in la barto oo mataqaana harqaanka barashadiisana ma ahan kali inaa maanta waa tola wuxuu u baahan yahay inaad fahantid isaga dhan in mataqaana oo wixii hadee harqaanka dun markaa maroo kaaga dhigi doona idinka laakiin haddii aa u baahan tihiin maasha Allah idiin faa'iideey aad jeceshihiin iisoo sheega mar walba waxaa fiican qofka walaalka in wax lasoo weydiiyo oo waxaas ma soo gudbi kartaa so way fiicantaa adna dhiirigelinay ku tahay anigana dhiirigelinay ii tahay so hala kala faa'iideysto adduunyadaaniitu waa 2 maalin ma fahanteen mar walbana waxaa fiican qofka wax oo sameynayo wanaag in aad ku support garaysiin so qof kasta way badanaysaa qof dadka wanaaga sameynayo oo wax soo niisoo gudbinayo asagana faa'iideysanayo way badanaysaa ben idima sheegayo so wax muhiim waaye marka waxyaabo badan way jiraan ee hooyada gurigeeda ku qabsan karto waa idin soo gudbi doona eedana insha Allah hadoo waqtiga ii saamaxo sida hore idinkugu sheegaba waqtiga qof kastaba xukumo so waqti hadaadan haynin wax ma sameey kartid laakiin haddii aad waqti haysid waxaan aaminsanahay wax kasto waa sameey kartaa ya marka anigu badiyan umadeena wax kana hadda maradii waa soo jara waa aragteen waa kana hadda diyaar waaye ma fahantay waxay diyaar u tahay in la tolo haddana waxaan jarayaa gacantana sida idin sheego waan saara waa ku jarayaa marka so easy anigana aad iigu fududahay mar walbana waxaan dhahaa mar walba way fududahan waxaan u dhahaa mar walba way fududahane wax kasta oo haddii adag yihiin aad tiraa way adag yihiin way kugu sii adkaanayaan marka inaad tiraahida ka fiican way fududahay because waa inaad ku fikirtid wax oo mataqaana oo adi oo wanaagsan oo mataqaana oo negative ahayn oo positive ku fikirtid oo tiraahid waxaan way ii suurtagelayaan weligaaba inaa isdhihinba ma suurtagelayaan adduunkaaniita ujeedid ma jirto wax oona suurtagelaynin ma jirto ilaa adiga aad suurtagelisid ma fahantay oo tiraahid waxaan waa suurtagalan aad samays harqaankana ujeediin mana idinkaga soo sheekay doonaa video idinkaga soo samey doonaa sidee harqaanka ku bartay iyo sidoo oo barashadiisa ay tahay iyo sidoo inta taqaana wayba taqaanaabo meel ii dhig inta aan aqoonin aan ka hadlayo oona jecel in ay bartaan marka waxaan jeclahay inaan idin noqdo inspiration aan idin noqdo oo mataqaana oo dhiirigelin ay ugu heshiin harqaankani haddii aad baratidna waa wax adiga ku anfacayo gurigaaga ku anfacayo wax kasta ku tolanaysa haddii dah ahaaleed soo idinkugu sheega haddii go ahaaleed haddii barkin ahaaleed haddii cunugaaga suwaal haddii wixii waad gadan kartaa ma fi mushkila waa wax caadi oo mataqaana oo aad gadan kartid laakiinse marka adiga wixii xifrad u leedahay wax kasta sameysan kartaa aad tolan kartaa waa ogahay hooyooyinka badana waqti uma hayaan anigaba waqti saas uma hayi laakiin waqtiga waa inaa adiga aad xoog u kasbatid oo usoo raatidid oo waqtiga haddii aadan aad iska goynin ma imaanayo ma fahanteen ku fiican tihiin qof kasta waxay sameeyaysaa waa aragtiin waa qofku wuxuu jecel yahay oo hobbigiisa yahay laakiin waa inaa isweydiisid adi maxaa jeceshahay inaa samaysid qof kasta wuxuu jecel yahay anisa aaminsanahay ma jirto qof adduunkan waxa jecleen inuu sameeyo mar walbana waxyaabaha adiga hobbiga oo ku yahay aa shaqadaada kuu noqon karto marmarka qaar ma fahantay ani marka hadda harqaankaanayti waan jeclahay haddana waa ku maasha Allah aad iyo aadaan uga faa'iidaystaa ma fahantay marka wax oo waxaana wayna muhiim ani ahaanteeda waa muhiim harqaanka marka waa idinku dhiirigelinaya inaad baratiin harqaanka haddii aad ka siisidna maasha Allah waaba nii sheegada ka siisid laakiin haddii aad rabtiin in aa wax idin faa'iideeyo adduunka meeshaad waxa soo galbo idin sheeg inaan kala faa'iideysano iisoo qor haddii iisoo commentigiina oo bato inaad rabtiin wixii aad rabtiin idin soo gudbinayaa oo isleediin waxaan sheeg aan rabnaa mar walbana ogaada
wax walbo dad qof kasta wuxuu sameynaa waa idin sheeg wuxuu bartay waayo marmarka hadda waxyaabo aan insha Allah nisoo gudbi doonaa waxaa jirto waxa adiga gurigaaga ku bara kartid ma fahantay gacmiyan hadda u tolayaa gacmiyan hadda gelinaya ma fahanteen gacantiya labada gacmood waxaan sameynayaa ku tolayaa ujeediin wallahi ma sha Allah fanaanadaanayda aan sameynayo inaana been idin sheegaynin wili hore uma sameynin ismana dhihin fanaanadan ma sameey kartid so haddii adiga aad ku fikiraysid positive wax maskaxdaada hadday wax fiican ku fikirayso wax fiicanaa ka soo baxaya haddii aa laakiin aad tiraad alla wax ma sameey kari maba kuu samaysmaabe maxaa sugayba ma kuu samaysmaayo marka anigana waxaan idinku mar walba jeclahay adduunkaanayti waa in mataqaanaa lays dhiirigeliyo oo mataqaanaa qofka walaalka dhiirigelinta aad dhiirigelisa waxaa laga yaabaa fadhiga inuu ka kaco wuxuunan qaba rabin qabto waxaa idin dhahaana wallaahi waxaa waaye qalbigayga kasoo go'day mar walbana waxaa fiican haddii aa hooyo tahay ama dumar tahay dumarka kaleeto inaad u noqotid qof dhiirigelinayo jecel maanta horumarka dumarka oo kale hadday adiga dumar tahay waa inaad dumarka horumarkiisa jeclaatid so qof kasta oo adduunkaanayti oo joogo ani waxaa aaminsanahay haddii laysku xirnaado laysgarabsado lays caawiyo waxa naga maqan kaliya waxaa waayay qofkaaga sideed u horumarin kartaa wuxuu uu rabo hamigiisa adigana taada way ku horumaree laakiin haddii adiga taadii oo qofka tiisi aad gadaal u celisid taaduna ogow inay gadaal u noqonayso so mar walba waxaa lagu fikiraa sidee walaalkaaga wuxuu rabo u gaarsii kartaa adina waa gaaraysaa guushaada anayta cabir baahna bas waxaa ku cabira daarata wareega qoorta waa ku wareejinayaa waan talayaa aniga marka waxaan jeclahay badanaa oo daawadaa waxyaabaha mid idin sheegayna waxaa waaye mar walba waxaa inaad daawatid qofka mar walba wuxuu daawado kusoo baxaa ma fahantay ama wuxuu dhaqankiisiyo kusoo baxaa so aniga waxaan jeclahay harqaanka waxaan jeclahay inaan diyaawaaga sameeyo so waxa aniga jeclaa mar walba aan raadiyaa mar walba waxaan jeclaa wax ka faa'iidaa so waqtigaaga qaaliga waa inaad ku dhumisid wax adiga faa'iido kaa soo galaayo haddii laakiin waqtigaaga qaaliga aad ku dhumisid meel cidlo ama oo waqtigaaga si cidlo kaaga baxo so hadhowdii wixii wax maba qofka fiiri hadda waxa dhiirigelin wuxuu helaa mataqaanaa mar walba qofkii wuxuu daawanayo ama uu jecel yahay inuu sameeyo laakiin hadda harqaan jeceshaha harqaankaa daawanee haddii aad jeceshahay inaa cunto karto cuntada daawanee so waxaan ka wadaa youtube-ka hadda maasha allah dad badanaa ku jiro maasha allah oo ilaahay wax xifrad siiye maasha allah haddana midda idin sheegayo qof kasta wuxuu soo sameynaya wax asaga idin sheeg wuxuu jecel yahay waaye midda kaleetana meeshaanayti youtube-kaanayti wax waa laga bartaa waxna waa lagu qofka ku bare waa labadaas ani ahaanteyda fikrad ahaanteyda haddaa idinla soo wadaago waxaa waaye youtube-ka waxna waa laga bartaa waxna waa lagu baraa dadka so qof kasta sida u isticmaalo isaga waaye ma fahanteen laakiin ani ahaanteyda hataa opinionkeyga ama fikradeyda igu jirto maskaxdeyda aan la kaashtay ay tahay waxaa waayey meeshan waxaa lagu barta ama waxaa ka baranaysaa marka waxaa idinkula tali lahay waxaad jeceshahay inaad raadisid ama walaasha ha sameeyo ama waalkaga ha sameeyo isku mid waay mar walbana waxa adiga aad rabtid waa inaad guusheeda aad gaartid aad istiraahid waxaan waa sameyn kartaa raadi markas waxa warka idinku badiyay kan waa kana maradan dhaxda maradaaniitiyaan laabayaa waa ku wareejina laastigan gelinayaa laastiga aniga hadda laastiga soo waxaan dareemay markaa xirtay inuu igu dhagay xogayr laastiga daartu waa ka dhaafi kartaa waa laastig la'aana waa marada laastiga oo u duuban dirac ma arkin oo aan u laabano aan u laabi kartaa ma fi mushkil sababta guriga ku joogaysa wax oo adiga gadaysid ma ahan midda kalena waxa idinku soo aanisoo ishak samee doonaa insha Allah wax kasta waa insha Allah in la dhaw in la gaaray Allah waclam marka inaan niisoo gudbiyaa rabaa waxyaabaha gurigeena ku qabsan kartiin hooyo kasta way jeceshahay gurigeeda ayadoo fadhiso ilmaheeda ilaalsanayso inay wax qabsato hooyooyin badan way qabsadaan maasha Allah laakiin intay ka maqan tahay ra'yigaas insha Allah waa idinla soo gudbinayaa soo mar walbana ogaada meeshaan waa inaad wax ka baratid ama wax dadka aad ka bartid meeshaan xataa hadda ra'yiya la kala wadaagaa qof kasta wuxuu asaga oo aydiyihiisa la imaadaa meeshaan markaa soo galaysid waa inaa qof tahay
wixii oo aad sameynaysid inaa haysatid ama sameeyaan. qaarba waxay usoo galaan qaarkaas dhan waxay usoo galaan waxa ayaga rabaan, laakiin adi maxaa rabtaa waay haddii aa rabtid inaa meesha anida kasoo qayb gashid. mar walbana waxaa ogaataa waxa adiga aa rabtid waa gaaraysaa, guushaada waa gaaraysaa. soo qof kaa hor istaagi karta ma jirto ilaa adiga aa iska hor istaagtid. hadda aniga waa kana mar walbane waxaan jeclahay aa xooga saaraa, waxa aniga jeclahay maahina wax kale xooga ma saari. waxaan aaminsanahay inaa guushayda gaari doono. ma fahantid dadaalka mar walba waxaa fiican inaad adiga qalbigaaga waxa aad gashatid, waxaan waa sameyn kartaa, waa gaari guushaada, meesha aad rabtid waa hagsanaysaa. haddii hataa gaarna xataa waxa ilaahay kuu qorin waayo, laakiin adi naftaada dhow ma dhehaysid aniga ma dadaalin. hadda waa aragtay itixaana galaysaa oo kale, itixaankii haddii aan maanta aadan aqrinin, markii aa aqrisay itixaanka oo juhdi gelisid oo waqti gelisid, haddii aa ku baastid xataa waxaa leedahay soo waaba dadaalay, waqti waa geliyey, soo ilaahay kuma qorin. laakiin haddaa jiifto oo iska hurda itixaana aan leeyahay waxna aqrinin, yaa bay kuma sheegay haddii aa ku dhacdid guuldaro iyo ciil iyo adiga dhan waxaa leedahay maxaa shalaay aa la taagnahay, maxaa aqri waaye, maxaan juhdi u geli waaye. marka way kala duwan tahay fikradeedana wax kala baxa. waxaan idiin sheegaya wax kala baxa. aniga waxaan ahay qof walaashiina jecel horumarkiina, jecel waxyaabaha oo mataqaana oo qofka biniaadanka inaan dadka biniaadanka adduunkan jooga waxay ku socdaan mataqaana dhiirigelin. hadda ajnabigana ujeedid dhan way isdhiirigeliyaan. qof waxa arkay waxaan samaynayn laakiin way isdhiirigeliyaan. soo dhiirigelinta guusha lagu gaaraa isdhiirigeliya meel walbaa joogtiin. videogana waa inigu dheeraada u malaynaa, video aad u dheeryahay. waxaa idinkugu talagalay inaa wax idiin faa'iiday, aan idin dhiirigeliyo, aan idiin sheekeeyo labadaba. marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. videogeyga haddaa ka heshayne like saar, subscribe na saar haddaa igu cusubtaa oo jeceshahay waxyaabaha aan soo geliyo inaad sii ogaatid. video